magaalada Doosmareeb ee caasimadda Galmudug waxa weli ka socda shirar gaar ah oo u dhaxeeya madaxweynaha Soomaaliya Mohamed Abdullah Farmaajo iyo madaxda dawlad goboleedyada kala ah Galmudug Hirshabelle Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir iyadoo ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland waxaana xalayto ilaa iyo saakay ay kulamo gooni u socdeen mas'uuliyiinta halkaas ku shirsan oo iyagu rijo wanaagsan ka qaba in shirka wax uun ay ka soo baxaan inkastoo ay ku gacan saareen Axmed Madoobe iyo madaxweyne Saciidani labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ayaa ka soo horjeestay howlaha ka socda magaalada Doosmareeb iyaga oo sheegay in haddii heshiis la gaaro uusan dalku lahayn xukuumad fulis waxyaabaha soo baxa isla markaana aysan Doosmareeb tagi doonin ilaa laga soo magacaabayo ra'iisul wasaare cusub madaxweynaha Galmudug Ahmed Cabdi Kariyo Qorqor ayaa waxa uu markaas sheegay in wajiga saddexaad ee shirka Doosmareeb uu furan yahay isaga oo markaas ugu baaqay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland inay ka soo qayb galaan waxa wararka qaar ay sheegayaan in saacadii la soo dhaafay madaxweynaha Galmudug Ahmed Cabdi Kariyo Qorqor oo xiriir joogto ah la sameeyay madaxweynayaasha Puntland iyo waliba sidoo kale Jubbaland gaar ahaan waxa uu xiriir aad u fara badan la sameeyay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani kaas oo ay ku wada hadleen khadka telefoonka وأن قرقر سئاد أضل بدي إن أوصن عبانين معمول كجلمدوج أو مدحوين الدني إسلام رهانتان وقصوا قيب جلاه شركة Doosmareeb سدح وده هذا الكلام بدأ مدحوين أو مدقعته عيال لو أجي سيد لو قلنا ما ينكروا الديد مدى Puntland كقاعدة تكسر بيرست شركة Doosmareeb مدحوين قرقر أو سكوها ولا سيد أرن كان وحل وجهه لها أي مركلة وح أي كبل من إن يحرر كلا سمايان مدحوينها Puntland Saciid Cabdullaahi Dani عياد dalbaday ama madaxweyne ee Qorqor ka dalbaday in uu ka hoos baxo madaxweyne Farmaajo maadaama Dani uu isagu ka biidiidsan yahay sida uu u dhaqaaqay sida uu ku dhaqmay madaxweyne Qorqor markii uu sheegay in shirka uu furan yahay shirka magaalada Doosmareeb ayaa dad badan oo siyaasiyiin ah waxa ay qabaan in aysan ka soo bixi doonin natiijo bedeli karta xaaladda siyaasadeed ee dalka xilli lagu guda jiro waqti kala guur ah dalkana uu isku diyaarinayo doorashooyin madaxweyne Farmaajo ayaa geesta kale lagu soo warramaya in go'aan lama filaan ah uu ka qaatay doorashooyinka dalka isaga oo markaasi dalbanaya haatan in la isku soo dhawaado isaga oo sidii hore ka soo dhawaanaya madaxweyne Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya Mohamed Abdullah Farmaajo oo isagu mowqifkiisa uu cad yahay isla markaana yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ama wax u eg doorasho qof iyo cod ayaa haatan waxa la soo warinayaa in mowqifkiisa uu xoogaa sidii hore iska soo badalayo isaga oo doonaya in uusan ka soo laaban magaalada Doosmareeb isaga oo aan wax ka keenin shirka Doosmareeb saddex maadaama isha lagu wada hayo shirkaasi haddii uu fashilmana madaxweynaha Soomaaliya Mohamed Abdullah Farmaajo aad ugu weyn uu dusha saaranayo maadaama uu yahay hogaamiyaha dalka ugu sareeya isla markaana wax waliba looga baahan yahay inuu ku dhameeyo tanaasul madaxweynaha Farmaajo ayaa iminka u muuqanaya mid ka tanaasulaya qorshihiisii hore kadib markii ay ka soo horjeesteen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo alaaba looga bartay inay mucaaradaan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya madaxweynayaasha Dani iyo Axmed Madoobe ayaa hal arrin oo kaliya sugaya si ay go'aan uga gaaraan shirka Doosmareeb saddex waxa shalayto lagu waday in wafdi hogaaminayo Qorqor ay gaaraan magaalada Garowe balse waxa arrintaas diiday dawlad goboleedka Puntland kadib markii uu telefoonkiisa ka jawaabi waayay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo uu xiriir la soo sameeyay madaxweyne Qorqor ilaa iyo shalay markii uu soo baxay go'aanka tagitaanka wafdiga Galmudug ee Garowe waxa khadka isgaarsiinta lagu leeyahay Saciid Dani taas oo muuqata in Puntland ay ka careysan tahay hadalka madaxweyne Axmed Qorqor ee ahaa in aan markaasi damaanad loo baahnayn inkasta oo sida la soo sheegayo uu madaxweyne Qorqor garowsaday khaladka qaybo kamida khudbadiisa hadana ee go'aanka uu qaatay ee ah inuu saaxiibkiisa Saciid Dani madaxweynaha Puntland ugu tago Garowe ayaa waxa uu noqday mid dhicisoobay khilaafka u dhaxeeya madaxweyne Mohamed Abdullah Farmaajo iyo labada maamul goboleed ee shirka ka maqan ayay siyaasiyiintu sheegayaan inuu caqabad ku noqday safarka madaxweyne Qorqor waxa kale oo meesha ku qarsoon in labada dawlad goboleed ay ka warsugayaan go'aanka golaha ammaanka ee lagu wado in Khamiista uu soo baxo iyaga oo arka in qorshaha shirka Doosmareeb aanu dhaafsiisnayn in sawir iyo go'aan gadaal ay ka dhicoobi doona lagu soo gaaro halkaasi markaana waxaynu eegaynaa baaritaanka weerarkii xabsiga dhexe ayaa la soo gabagabeeyay iyo arrimo la yaab leh oo lagu ogaaday baaritaankaasi guddigii loo xil saaray baaritaanka weerarkii ee ka dhacay 10kii bishan ee gudaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa kulan ay la yeesheen siyaasaha ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed waxay ku soo bandhigeen warbixin ku saabsan natiijadii u soo baxday baaritaankii ay sameeyeen sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska siyaasaha ra'iisul wasaaraha guddiga ayaa intii ay baaritaankan wadeen waxay ogaadeen in 8 bishan 2020 gudaha xabsiga dhexe la geliyay hub sidoo kalena Agosto 10keedii 2020 la geliyay rasaas dheeraad ah taas oo horseeday in kooxii ee halkaas ku jiray ay u suurto gasho inay dagaal ka dhex fuliyaan xabsiga hubka oo ay ku jiraan bastoolado iyo bambooyin ayaa lagu dhex qariyay hilib iyo jawaano liin ay ku jirto ayaa lagu yiri warbixinta baaritaanka qoraalka xafiiska siyaasaha ra'iisul wasaaraha ayaa intaas ku daray in dhacdadan loo xiray 27 qof oo ay kamid yihiin 12 ka tirsan ciidanka asluubta oo ay saraakiil ku jirto 6 qof oo shacab ah iyo 9 kamid ah maxaabiistii xukuumadeed oo iyagu qayb ka qaatay weerarkii argagixiso ee ka dhacay gudaha xabsiga dhexe saraakiisha iyo ciidanka asluubta ee arrintan loo xiray oo ay kamid yihiin taliyaha xabsiga dhexe iyo ku-xigeenkiisa ayaa lagu eedeeyay inay fududeeyeen weerarka ama ay sameeyeen dayacaad iyo gudasho la'aan mas'uuliyaddii ka saarneyd sugidda amniga maxaabiista iyo muwaadiniinta kale ayaa lagu yiri qoraalka guddiga waxay caddeeyeen in maadaama uu soo dhammaaday baaritaankii ay sameeyeen ay arrinta ku wareejiyeen xafiiska xeerlaalinta ee ciidamada qalabka sida si waajibaadkiisa oo isagana uga guto dhinaca kalena waxa la ogaaday sababta madaxweyne Farmaajo uu u magacaabi la'yahay ra'iisul wasaarihiisa cusub isla marhaantaana uu dib ugu dhigay iyadoo la sugayo go'aanada shirka Doosmareeb 3 oo ay ka maqan yihiin madaxda labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubaland ayaa waxa soo baxay xog ku saabsan sababta uu madaxweyne Farmaajo u daahiyay magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub xog hoose oo aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweyne Mohamed Abdullah Farmaajo oo qorsheystay nooca doorasho ee uu doonayo inay dalka ka dhacdo isla markaana qorshahaas uu ka mid noqon doono hawsha ee uu fulin doono ra'iisul wasaaraha cusub sidaas darteedna aanu magacaabi doonin ra'iisul wasaare inta qorshihiisa uu ku meel marinayo shirka Doosmareeb 3 qorshaha doorasho ee madaxweyne Farmaajo doonayo oo ku salaysan in muddo 2 sano loogu daro dawladda hadda jirta ayaa qayb ka magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub oo baarlamaanka horgeyn doono in xukuumadda cusub la siiyo muddo ay ku qabato doorasho qof iyo codab madaxweyne Farmaajo ayaa degdeg u tagay magaalada Doosmareeb 15kii bishan si shirka Doosmareeb 3 isagoo oo jeedkiisu ahaa inuu dhaqso ugu dhamaado shirka balse waxa caqabad ku noqday maqnaanshaha madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland xaaladda soo wajahday qorshaha madaxweynaha ayaa lagu waday inay ku qasabto in baarlamaanku diro qoraal uu uga codsanayo in loo kordhiyo xilliga magacaabista ra'iisul wasaaraha haddii shirka uu daba dheeraado oo cadaadiska beesha caalamka ay sii kordhiso dadaalka ugu weyn ee madaxweyne Farmaajo ayaa hadda ah in uu shirka Doosmareeb 3 soo dhamaado laguna ansixiyo qorshaha doorasho ee uu wato inkastoo wajahayo culays uga imaanaya beesha caalamka iyo madaxda shirkaas ka maqan markaana waxaynu eegeynaa xog ku saabsan siideynta wadaadka Muqtaar Abu Mansuur oo laga shiray Cabdi Casiis Xasan Maxamed Laftagareen madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya xildhibaanada qaar ayaa soo jeediyay in loo istaago siideynta Muqtaar Roobo Abu Mansuur oo 2 sano ku dhawaad ku xiran magaalada Muqdisho Laftagareen ayaa sheegay in madaxweynaha dalka uu kala hadlay ee qadiyada Roobo isagana ay u taalo go'aankiisa siideynta balse ay iyagu dalbadeen in la soo daayo sanadkii 2018 ayay dawladda Soomaaliya ka soo xirtay Muqtaar Roobo magaalada Baydhabo isagoo markaas isku diyaarinaya ka qaybgalka doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ase yeeshee musharrixii dawladdu wadatay ayaa guuleystay waana hogaamiyaha haatan ee maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdi Casiis Laftagareen ugu dambeyntii in lacago sharci darro ah ayaa laga qaadaa dadka ka safra garoonka diyaaradaha ee Muqdisho markii uu cudurka coronavirus Soomaaliya soo gaaray waxa uu dalku galay dhibaato cusub taas oo laga dhaxlay shaqo la'aan dad badan oo soo wajahday kadib markii duulimaadyada diyaaradaha la joojiyay iyo goobihii waxbarashada oo la xiray musiibada dad baa mashruuc ka dhigtay waxay saraakiil ka tirsan wasaaradda duulista furteen xafiis dadka ka duulaya COVID-19 looga baaro taas oo qof kasta oo masaafir ah looga qaado $30 waxayna xaruntan ku taala dhabarka dambe ee Shamo Hotel waxa lagu magacaabaa xarunta dadka lagu baaro Media Park waa dhibaato kale oo ku soo korortay dadka shacabka ah ee ka safra garoonka iyada oo dawladda dhaqaale badan ka heshay hay'adaha qaramada midoobay oo ka caawiya la dagaalanka COVID-19 waxaana loogu talagalay in adeegyadaas si lacag la'aan loogu sameeyo dadka qofkii markii uu rabo inuu diyaarad ka raaco garoonka waxa loo sameeyay wadooyin badan oo lacag looga qaado sida gaadiid ka soo qaada kilometer 4 iyo meelo COVID-19 looga baariyo arrintan ayaana wax ay saameen ku yeelatay dadka danta yar ee ka dhoofaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.